عقل فرح كابوشو كميدا عقاشا قبل كاتوك دير ايا مرو لهاد لاي تيفيق بدا عاس ايا وحا وطاقري موقف كي قدوميا حسبيق معارض كاي وداني ايا هاين لبدلو قدي دا كوميشن كدورو شوين كسومالي لان وحانو يري marka taanu ku dhaliilayna waa taa kuwa markii nooca ay yihiin ee bogaagtii ku shaqeynayeen in lagu codeynayo dibadda laga soo guray ee ummada latifiga laga wadeeyay ayagii cadeynayeen ma qaban karaan marka anigu waxaan leeyahay wax laaliya wax doorasho ah ma qaban karaan oo dambe hadii la kala diri waayo oo la kala diri waayo waxa weeyaan in aanay dalka geeyiga Soomaaliland aanay doorasho ka dhacin waxaan leeyahay waa commission xaraana geesta kale caaqil faarax gaabush ayaa la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u cid mudane faisal cali waraabe waxaana hadaladiisi ka mid ahaa xisbiga cid waxaan ugu baaqi lahaa inuu hagardaamada iyo dhibaatada waxba tari maayo oo xisbiga wadani la daba taagan yahay inuu ka daayo ee loo soo adeegsanayo markasta waxaan u leenahay nimankaasi ma qabna labada xisbina waxa weeyaan midna waa lagu fariisiyay oo komishanku way ku fariisiyeen oo wuu ogyahay kanna waxa weeyaan wuu ogyahay in cali waraabe inaanu madaxnimo helin inaanu wax dan iyo muraadsano waxaan kala hayn inuu iska dilaaliyo kaarkiisa leero wasiro jeedal kulmiye uu samaystay wadani inuu yahay wuu ogyahay maxamed saciid gaxnu bc 24 burco